meeshi marka fa qor markii lagu yiraahdo aad a gflwuu wataa adag ooxaagii gacanti qalinka ku jiray iyo ooxyo isdul saaran kg dhaamr kora alinki faraha ku dhex jira looxiy ka hooseeya aaaagibaa marka waxaa ka yeeraya marawaaantaadhibsaayba waan laahao mar un itusa ao macalinkaan halkaa ka fadhista uaaybtan arbaraadamarka labaadna waxay ahayd mari xiligii muqaawamada y markii galabka inta meel la weeraro magaalada markaooriyaa tbiank aybia amin galab waxaa arkay yaoo hawadan waooiga jiadan waqooyigoo dan a i maa l mar naaasi <laughs> ao waxaan laga <laughs> he damarmuaad dhiboga markaanku jirno ama doorahiada habeenkii me waa badamadow kor way ka xeana eehayt dyarad kastoo timaad kma arkeyso hoosna guryaa noogu yaala meeu maydaanka ah marka barxadda dadka lagu xaadiryo

haddana markalu yeerinaya ayadoon lagula hadlin waxba lagu dhihin tendhadeed orod ugu noqone waa cyaar caadia abadaa daiio hadaad kadib dhacdo god baa odan d caramado orna ka daboolan godaas <muchas> mara badmadoodu aa anaal weyn xiliga roobkana dhanka kenyu biy ka keena markuan roob jiri danka bada oriaaareejoadkaaririgaas buurgaabo bika e

waa lawad orday nin walba daykaugalay aabamalin darteedi k kci waayay fadhga waa layii aclimiintii ankarti marky degtay o adiiwl degeen waoo aaoo aaay adibb banaanalsu ey waalagu heegay cabs inu cadow soo socdo ay dhc karto dyaaraday ina mees imaadoa dul degaan

marka tababarku tababar noocaas oo waxaaaae ruushka maraykan hay-adaha sirdoonka caalamiga siday u shaqeeyaan hata waxaa la baraa qofka inkais haduu xabsi galo isagoo sha iyo howl ku jira la abtay adu abi galo istijwaabka lagu samaynayo io suaalaha la weydiinayo noocay noonaya io siduu oga jawaabaa owa aaarub la oray

dagaladaas maxa ugu ada alahaan dagaalka xar bulmudunka la irahdo waa noocyada ugu adag ee dagaalka gurilaha duqayn ma suura geli karto sababto adi cadowga waa isku dhowdiin duqaynta ore labadiin boo idin wada saamaynay e, gaadiidkan tangiyada iyo waxaan waaweyn guryahan ma jeeri karaa lakin shaksiga guri intu fuulo huba cul oo garabka laga rio icmaali aagaba dhoor nou kala baxaa buuraa kan kaymaha iyo kan magaalada kan magaalada ugu adag mar adaa dada aadiga ahe jabadahaana ku guuleysta ado dhanbab aa uba cul markaa waba faai maleh lakin akiga soconaya aa eh abmaamd mar gaad muq adomuiawa dagaaladii muqdisho ka socday saldhigyada ciidamada etobia way kala duwanayeen oo gruubyada naftirkooda way kala duwanaayeen marmar saf ballaaran oo gruubyada oo dhan baa dagaalku lagu qaadi jiray marmara gruubba meel bu iska weerari jiray wa unyuusan nasanin cadowgaaga natiijadu wax la xasmin karo la goyn karo maaha waaba la da harbulistinzaaf ahiig binoadi ka soo horjeeday galab walba wuu ilanaya dagaa meel buu ku jira hore uma dhaqaaqi karo gadaal uma dhaqaaqi karo markuu dhaqdhaaaq sameeyana kaminaalaloo dhiga markuu meshiisu ku jirana ma nasanayo asagaa rasaastu ka dhammaato asaddu osan u imanooka soo hoyan marka wa hurdoi hoyaddiku noolaado iyo cabsi dhiigbaxan ha ku socdo mid dhaqaale iyo mid nafeed ma sii joogi karo oaata ku kaliftay ciidamada itoobiyaankuxarumiha u ibetoobiyaanka xarumahooda waaweyn waa ti la weerari jiray aaggan madaxtooyada ee dowladda joogto madaxweynuhu joogayna waxaa ahayd meelaha wiiftadu soo gaartooodan ka fogeynina maxaa yaa qaabilsanaa mar walba in madaxtooyada la weeraro

wuxuuna wa waxay iska ahaayeen dagaal oo furin dhaaro dhufeysi looga jiro oo qarash badaan u baahan i maaha waa nin habeenkiina howlgal kula sameeya maalinkiina gurigiisi u qado doonta labo saddex habeen fasax ah o annadii waxba kaa rabin qofka muqaaamada waasam waxa ugu badanoo marka culeyska ka jira waxay ahayd rasaasta iyo daawada dadka dhaawacma

aa axmed godone ka khibrad badnaa kana waaya aragsanaa ka soo qeyb galay dagaalkii midooda sofiyeeti ee afghanistan wuxuu ka mid aha dadkii cabdalcazam soo ahiii omaraykanla eeamaamulkii markuu absaday maamulka shabaab marka magaalada horta soo weeraren beriraala uu haystay way u maaro waayeen waxa u soo gurmaday caanoleh i raaskamboni sidaasa lagu qabtay magaalada

isku adistay isagaaba ka awood iyo dhaqaalo badan hadduu raba nguu diidaa kambooniduba ka jartay amamaaaabe iaameyaanmaadam amboonidii iyo maamulkii isku yar dhaceen ha waauenab aaa raaamooni imaayo ka dhacay smid lamid a waxaa lagu waday maamulka kismaayo

inkaana diyariayo w aan ku noqona marka dacwada aad ka shaqeynaysa i waxbarashada maxaa la bari jiray dadka muxuu kusaabsana hta dacwada waa duruustan caadiga a yaa la akhriyaa laakiin ideolojiga ururku leeyahayna duruusta dhexdeedii baa lagu dhex gudbiyaa

<applause> بعد الظهر إلى عصر كنت أقول حسان نسيني يا رلاها عصر كتجدد مركز أنا قعدت يدك كفر بيني وبينك أول جري بان معلن كأها إسمه الله بابا قل يكون إيه تون قبل الله حسوا هذا ويجون ندرسي وآخرين جري بعد المخرب مسايد كعربت هذا أنا كتاب كآخر كا ودرسي درسي كلا قلها إلى بس عشاء أنت اللي جت وكان يوم عشاء كتجدد بدن إذا عدي مجالد كنت على عشر قلها مركز <applause> هذا هو <وانفو> وعندي فوق <applause> أوس مركز وحانها شقذا سي

iyo haddana gruub walba gaar oloo taargidgaraysanaya makaanikada xamaaliga suuqleyda dukaanleyda in saacad kamid a waktigoodii meel xaadiraan oo markaas omaraakis a mar jadwalkaas wawaaa dajinaya dadka dacwada ka shaqeynaya xaruma marka dadka wax la barayo se loo kala xulanaya lama kala xulanayo dadku ina shaqooyinkooda lagu kala xulo waa laga yaabaa iyo hadba sida jaaniska ay uleeyihiin

oo in la daabaco kaliyay u dhimantaha yaan xamar kala axnaymrawaaadgaarteen heer wa iisalmeeaaaad kaheekeynso in manhaj guud oo a-shabaab leeyahay aad rabtean iskuulada wdankalagaighadda berigaas waa laba maadoa ahaayeen waxay dhamaystireen maadooyinkii kaleoo dhan ada du sare had marklagaaacay

nin hadda kismaaho jooga owxii dhan isaga baxay ana y isoo wacay markaasu ii war ma ogtamaya caaw lx saca meesha lagu gaaro hal qofoo shabaaba magaaladan kuma hari doonofurimahoo dhan waa lasoo banaynaya markaasanu yi ay dowlad dhan oo intaasoo xafiisya magaalada ku yaallaan oo laga soo bilaabo jubba ilaa iyo tarabuunka dhufeys ooga jirta itaan intuuudhaxayso maamuladoodii waooda ay dhisan yihiin warkaan hore looma shaacinin

qorshaha u ahaa baa jiray oo aad u darnaa khilaafkaas baa marka lagu alinayy acan mar adiba la isbursanay isu iman karmamed giyo robow iyo ibraim fan iyo fuaad sonale iy grb ame gudan y karata iy gr yanmaaan maamulkii bannaanka laga saaray oo xarakadii tale iyo tusaale midna aan ku lahayn

mas gudaaa socidinama xisaabiso waxay dileen saraakiil qiimo badnaao maxkamadihii ka tirsanaa ikhtiyaalaadku yagay gaar u ahay sidooda diaka qorshaysan owaaad sheegtay marka grubiy in loo kala baxayy oo waxyaabaa qaar laysu khilaaay kilaakaas u keenay in la kala furto oo lakala fogaado oo ay kamid taha akaaraan la xiriira sacabka lalaynayo maxaa asbaya haddana weli in dusha layska ilaashado

maabaabmgabdhiun baan aagnaa laakiin raggii shabaabka ahaa gabhaaaa garsogarsoorna waa garsoor shacbiga ahdad masaakiin ahoo axkaam leya ay, ay, ay maamulaan oo labada reeraha iskhilaafay kala dhex gala dhaxalka qaybiya waa wa garsoor garsoorna waa garsoor gaar ah oo amiirka guud hoos taga la tacaamulaa arimaha jawasiistan iyo wayaaaa lagu sheegaraimwaamaadantaay intaasaa ku aianaa ibrahim aadan ibrahin nadaar ayuu ahaa daawadayalinta ayaan kuhakinaynaa nooca garsoorka ee labada qaybood aynoo joogi doonta haduu aaodilgoaabta adeaadee banamijka ka biaaoooiumaraumaanamijasida ay nabadgelyo waa ku maasan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa ha noolaato ujeedkeennu waa karuqaadadda wacyiga iyo wacaalka bulshada soomaalida ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri qof aan ogeyn wixi la soo maray ma xallin karo waxa taagan mana fahmi karo waxa soo socda mahadsand